muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka jira hadalka madaxweyne Trump uu sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay heshiis wada gaareen. heshiiskaasi goorma ayaa la saxiixayaa, xagee lagu saxiixayaa, dowladda Iiraan maxay ka tiri, dowladda Pakistan oo dhexdhexaadinta waday maxay ka tiri, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu muxuu ka yiri. arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. markana ma runaa oo madaxweyne Trump ka runaa in heshiiskan uu jiro, labada dhinacna ay doonayaan inay saxiixaan. waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. waxaan ognahay nin cadaan ah in 14 bishii Juun ee sanadkii hore 2025 laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota oo sanadka iyo aqalka wakiilada ka kala tirsan in uu guryahooda ku weeraray. haweeney xildhibaanada ahayd iyo ninkeedana uu dilay, nin senator ah iyo xaaskiisana uu dhaawacay, uu baxsaday markii dambena la soo qabtay. haddaba shalay ayuu dambigiisa qirtay. imise ayaa lagu xukumayaa? waan idinla wadaagayaa arrimahaasina. sidoo kale dambiga uu qirtayna muxuu yahay? sidoo kale waan idinla wadaagayaa. gobolka Texas waxaa ka soo baxaysa in magaalo la yiraahdo Midland uu nin toogasho ku dilay hal qof, 11 kalena ugu yaraan 10 kalena uu dhaawacay isagiina. waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay in wadahadal ay dhexdhexaadinaysay Pakistan uu u dhaxeeyay Mareykanka iyo Iiraan sidii colaadan 100 maalmood kor u dhaaftay loo soo gabagabayn lahaa. haddaba madaxweyne Trump oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay aqalka cad ayaa wuxuu warbaahinta u xaqiijiyay in Iiraan iyo Mareykanku heshiis isfaham ah ay gaareen. waxaana uu sheegay duqeyntii xalay uu la damacsanaa in Iiraan uu duqeeyo in gabi ahaanba uu kansalay. waxaana sidoo kale uu sheegay in heshiiskaasi ay isla ogolaadeen Mareykanka, Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Pakistan, Bahrain, Kuwait, Urdun, Masar. wuxuu xaqiijiyay marka in wadamadaasi oo idil ay heshiiskan ogolaadeen. madaxweyne Trump sidoo kale waxaa la weydiiyay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ma ansaxiyay? ha ayuu yiri. waxaa la yiri muxuu uga bedelan yahay hadalkaadan hadaladii hore oo dhowr jeer aad sheegtay oo aad tiri heshiis waa la gaaray dhawaanna waa la saxiixaya. wuxuu yiri Iiraan si adag ayaan u duqeynay, markaan sida anigu aan u doonayo heshiis si ka daran ayayna u doonayaan. haddaba waa kan madaxweyne Trump oo shalay aqalka cad gaar ahaan Oval Office-ka ay wariyaashu su'aalahan ku weydiiyeen markii uu ku dhawaaqay in heshiiska uu gabagaba yahay isla markaana la gaaray saxiixii oo kaliyana uu harsan yahay. President, on Iran, how confident are you that there will be a signing this weekend? Because you have come close to sealing a deal, but at the last minute it has fallen apart. And it'll be soon, maybe this weekend. And has the Supreme Leader approved this deal, sir? I understand the answer is yes. And when this deal is signed, is the United States going to immediately lift the blockade? Yes, that's true. That's part of the deal. And just And one. you'll have oil prices dropping like a rock. And sir, have you actually secured an agreement on the discussions about the nuclear material and the nuclear negotiations? Yes, Has Iran- conceptually on that, and nobody's getting close to it because it's buried under a mountain, basically. But has Iran committed to not pursuing a nuclear weapon, or will there be more negotiations on that down the They will line? not have a nuclear weapon. They've agreed to that. There will be no, which is the whole reason, which is a big part of the reason. Is that maybe going the to be in your biggest. agreement, sir? They will not only not have, they will not purchase, develop in any way, any shape, in any way, shape, or form a nuclear weapon. They will not have a nuclear weapon. Mr. President, just to follow up on that, you have said before that Iran and the United States were close to a deal. It has not happened yet. Why are you so convinced that this time is different? Because they've taken a pounding. They've taken a pounding like very few people could take, and they want to make the deal a lot more than I do. madaxweyne Trump marka saas ayuu shalay sheegay. maanta marka ayuu bartiisa Truth Social-ka haddana waxa uu ku soo qoray wararka been abuurta ah oo warbaahinta been abuurka ay sheegayaan oo la soo dusiyay oo la xiriira qoraalka heshiiska annaga iyo Iiraan aan wada gaarnay. waxa uu yiri waxba kama jiraan hadalladaasi been abuurka ah oo warbaahintu ay faafinayso. marka warar la soo dusiyay ayaa jiray oo ahayd nuclearkii Iiraan waxyaabaha la saxiixayo kuma jiraan. waxyaabaha aadka la sugaya waxa kamid ah Mareykanku iyo Israa'iil waxay taagan yihiin ma doonayna Iiraan in ay hub nuclear weligeed yeelato. midka ay haysatay bacrimiso uranium-kana waa in laga soo qaadaa. marka arrintaasi Iiraan iyada nafsad ahaanteedu waxay sheegtay heshiiskan isfahamka inaysan ku jirin
oo wada hadallo kale looga wada hadli doono. marka Trump waxa uu yiri arintaasi runta wax xiriira lama lahan ayuu madaxweyne Trump uu sheegay. waxaana sidoo kale uu cambaareeyay diyaarad drone oo xalal lagu weeraray markab Hindiya laga lahaa isla markaana marinka Hormuz ka sii baxay. arintaasi wuxuu yiri gabi ahaanba mid la aqbali kara maahan. Iran waa inay istoosisaa ayuu yiri madaxweyne Trump. marka sidaas ayuu yiri dhinaca Iran marka maxaa la arintan la xiriira oo ka soo baxay dhinaca dowladda Iran. wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi ayaa isaguna waxa uu soo qoray qoraalkan. wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi waxa uu leeyahay isfahamka Islamabad ay ka shaqeysay oo u dhaxeeya Mareykanka iyo Iran ma jirta xilligan xilli uu ka dhow yahay in la soo gabagabeeyo. wuxuuna waxa harsan oo kaliya in la soo gabagabeeyo laakiin heshiis isfahama hadda la joogo xilli uu ka dhow yahay ma jira ayuu yiri. marka wuxuu yiri warbaahintu waa inay ka fogaataa wararka been abuurka ah oo waxyaabaha uu ka kooban yahay heshiiskan ay ka faafinayso. inagoo raacaynu yiri mas'uuliyadeena iyo waliba hufnaanta faahfaahinta heshiiskan waxaan shacabka la wadaagi doonaa marka waqtigeeda la gaaro. sidoo kale arintan waxaa ka soo hadlay ra'iisul wasaaraha wadanka Pakistan Shahbaz Sharif oo isaguna mas'uuliyiinta dhexdhexaadinaysay labada wadan ee Mareykanka iyo Iran hormuud u ahaa. wuxuu yiri anigoo tixraacayo wada hadaladii dhexdhexaadinta dadaalkii xoogganaa ee dowladda Pakistan ay waday waxaan aad uga warqabnaa yiri wararka been abuurka ah ee la faafinayo isla markaana ay doonayaan kuwa doonaya inay carqaladeeyaan heshiiska nabadda. markaan dhinac iska dhigo yiri sawaxanka iyo buuqa socda waxaan idin xaqiijin karaa ayuu yiri in la gaaray qoraal kama dambaysa oo la isku raacay heshiis labada dhinac ay wada gaaraan isla markaana dowladda Pakistan hadda waxa ay si dhow ula shaqeynaysaa labada dhinac oo ula jeedo Mareykanka iyo waliba Iran si loo soo gabagabeeyo tilaabooyinka ugu dambeeya. wuxuu yiri nabaddu hadda oo la joogo xilli ay ka dhowdahay ma jiro. wuxuuna ku taageeray madaxweyne Trump madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance wasiirka arrimaha dibadda Steve Witkoff oo hadallada u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iran ayuu sidoo kale ku taageeray. dhinaca kale waxa sidoo kale afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran oo isagana Ismaaciil Bachai la yiraahdo waxa uu sheegay in heshiiska kama dambaysta ah ee isfahamka ah hadda laga shaqeynayo yiri dhinacyada ay qusayso ayaana arintaasi ka shaqeynaya. isaguna waxa sidoo kale uu leeyahay wax faahfaahin hadda kama bixinayo goobta iyo xilliga la saxiixayo laakiin waxa uu yiri waa suuragal hadda in la saxiixo heshiis isfahama isagoo ku daray in go'aanka kama dambaysta ah gudaha wadanka Iran ay mas'uuliyiintoodu ay gaari doonaan. marka wuxuu yiri ma xaqiijin karo wararka been abuurka ah ee hadda la faafinayo oo la xiriiro qoraalka heshiiskan isfahamka laakiin waxa uu yiri dadaalada diblomaasi wali waa ay socdaan isla markaana waxa uu xaqiijiyay in arinta uu halkaasi ku soo koobay. wararku waxay sheegayaan heshiiskan in lagu saxiixi doono magaalada Geneva ee caasimadda wadanka Switzerland. waxaa la arkayaa la yiri shalay 4 diyaarad oo nooca militariga Mareykanka ee C-17 la yiraahdo in ay shalay Europe ay aadeen isla markaana ay sideen qalab loogu talagalay madaxweyne ku-xigeenka marka uu safrayo in lagu waardiyeeyo ama waxyaabihii loogu talagalay. diyaaradahaasi marka waxa la leeyahay Europe ayay aadeen marka Geneva in lagu saxiixi doono ayaa la filayaa. axadda ayayna u badan tahay in la saxiixi doono. madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uusan ka qayb galaynin. marka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isaguna qoraalkan ayuu soo qoray. horta waxa uu yiri heshiiska Mareykanka iyo Iran ay gaareen Israa'iil ma quseeyo ayuu soo qoray. haddana qoraalkan ayuu ku soo qoray bartiisa X waxa uu leeyahay inta anigu aan ahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ma dhacayso in Iran hub nuclear ay yeelato. arintan aniga iyo madaxweyne Trump heshiis buuxo ayaan ka gaarnay yiri arintan la xiriirta in Iran ay hub nuclear yeelato. in ka badan 30 sano waxa uu yiri waxaan dadaalka ugu horeeya aan ugu jiray oo caalamka aan ugu ololeynayay in Iran aysan hub nuclear yeelan. walina waxa uu yiri kambeynkaasi ama ololahaasi waan sii wadaa. waxa uu sheegay haddii aniga aysan ahaan lahayn Iran mar hore ay hub nuclear samaysan lahayd Israa'iilna ay burburin lahayd. marka waxa uu yiri Iran waxay ka shaqeynaysaa sidii ay u burburin lahayd dowlad ay Yahuudu leedahay. waxaana wuxuu yiri noloshayda oo idil aan u qoondeeyay in aan ka hortago in arintaasi ay dhacdo. marka wuxuu yiri inta anigu aan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ahay arintaasi waligeed ma dhici doonto. sidaas ayuuna marka ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu yiri. marka sida muuqata hadda heshiis isfahama ayaa jira waxaana la filayaa in magaalada Geneva lagu saxiixo maalinta Sabtida ama Axadda waliba Axadda ayay u badan tahay. waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha
dhinaca kale waxaa ogtihiin in caddaan ah in 14 bishii Juun ee sanadkii hore 2025 xilli habeena isagoo gaari boolisa soo qaatay dhar boolisna soo libistay maaskaraatina soo gashtay inuu tagay guryaha xildhibaano ka mid ah baarlamaanka gobolka Minnesota. Markii hore waxa uu ku hormaray Senator John Hoffman iyo weliba xaaskiisa ayuu gurigooda ku soo dhaawacay, kadibna xildhibaano kale ayuu tagay oo gurigooda uusan u suura gelin in uu galo. Markii dambena xildhibaanad Melissa Horman oo dimuqraadi ahayd iyo ninkeeda Mark ayuu guriga intuu ugu tagay uu ku dilay. Shalay marka maxkamad ayaa la keenay dacwado federaal ah ayaa lagu soo oogay ninkan. Haddii dambigiisa uusan qiran lahayn dil ayay dowladdu la tiigsan lahayd, laakiin waxa uu ogolaaday inuu dambigiisa qirto. Marka waxaa meesha laga saaray in xukun dil ah lagu fuliyo, xabsi daa'in ayaana loogu bedelay. Ninkan marka waxa uu shalay faahfaahin ka bixiyay qaabkii uu dilalkaasi u geystay. Waxa uu sheegay in muddo ah uu qorsheynayay arrintan, qaabkii uu senatarka iyo xaaskiisa u dhaawacay ayuu ka sheekeeyey. Xildhibaanada uu dilay Melissa Horman waxa uu yiri iyadoo dhaawacaya iga carartay gurigeeda dhexdeeda ayaanan ku ceyrsaday, halkaasi ayaanan ku dilay. Weliba caruurtooda ayaa shalay maxkamadda fadhiyay oo hin kala duwan ayaa maxkamadda gudaheeda laga maqlayo oo maxkamad federaal ah kaamarooyin looma baahno. Marka ninkan dambiyada uu qirtay waxaa ka mid ah in uu stalking ku sameeyo ilaalaystay xildhibaanadan Melissa Horman xilliga ay guriga gasho, xilliga ay ka soo baxdo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dambiga labaad oo isaguna stalking oo senatarkaasi ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa hub sharci darro ah inuu haystay, marka dil inuu geystay. Dambiyadaasi 6 ayuu qirtay. Marka waxaa lagu xukumay 6daasi dambigooda markii uu qirtay in 2 mar oo xabsi madaxaha ku furta ah. Macnaha ninkan xabsiga ayuu ku dhimanaya, kama soo baxayo waayo balas 40 sano. Hadda gobolka Minnesota marka waxay leeyihiin haddana dacwado kale oo heer gobol ah ayaan ku soo oogeynaa. Marka ninkan shalay dambigiisa ayuu qirtay, xukunkii dilka in lagu fuliyaa meesha laga saaray, xabsi daa'in ayaana loogu bedelay. Dhinaca gobolka Texas wararka hadda ka soo baxaya waxay sheegayaan walow degdeg ay yihiin in magaalo la yiraahdo Midland oo ku taala gobolka Texas in nin uu weeraray goob dad ay ku sugnaayeen. 1 qof ayuu dilay, 10 ilaa 11 dad u dhaxeeyna waa uu dhaawacay. Markii dambe buildingka ayuu isku xiray, ciidamada ayaa halkaasi inuu ka soo baxay ayuu diiday, waa la isku xabadeeyay, halkaasi ayuuna ku dhintay isagii ayaa la leeyahay. Marka faahfaahin kale oo dheeraad ah oo hadda ka soo baxaysa ma jira in toogashadaasi ka dhacday gobolka Texas gaar ahaan Midland.